8 ayaa u geeriyooday cudurka shuban biyoodka, tiro intaasi ka badanna waxa haatan lagula tacaalayaa xarunta caafimaadka ee degmada Qorlugud. Kadib markii cudurkani uu degmadaasi Qorlugud iyo deegaanada hoos yimaaday uga soo tallaabay dhanka Buuhoodle, sida warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid a maamulka degmada Qorlugud iyo haweenada caafimaadka degmada Qorlugud oo iyagu la tacaalaya dadkani u hareeray cudurka shuban biyoodku. Xaalad baa ka jirta, xaalad shuban biyood baa ka jirta oo degmada guud ahaan ka jirta. Dhimashadu waxay maraysaa 18 degmada guud ahaan hareeraheeda, wax tuulo ku baxay, wax xanaanada ku baxay, tirada shiifta xanaanada gudaheeda imika waa dhow 18, Ballacanaan le waa dhowr iyo 40, Muraayadu waa saas oo kale waa dhowr iyo 40, Carro Balanbal waa saas oo kale waa dhowr iyo 20 jiifa. Intabana waxaa jira guddi deegaan oo howlgashay oo shaqaynaysa oo ururinaysa iyo wasaaraddii caafimaadku dadaal badan gashay. Xaaladda caafimaadku waxaasi waxay wax ka talayaan maaha ee degmada taalla, waa arrin dhinjara, waa xaalad SOS ah. Caawa haddii roobku da-o, dadka aad waran ee aragtaan halkaa jiifa meel kasta kala warane, haddii caawa Ilaahay naxariistiisa furo, meeluu ka gala maysto. Labadii qol ee yaryaraa ee hore ee laka dhisnaa meeshana iyo ummadda meeshan warane kale waa kala tan weyn. Waxaan ku codsanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta ay qusayso arrinta wax ka qaban karayaba, in loo dhiso MCH Qorlugud kuma fila degmadan iyo inta xukunto kuma fila, in cusbitaal laga dhiso Qorlugud 10 tuule xukunta 10 baa hoos yimaada. Madaafa dadkii ay dayacan yihiin shubankii kor u kacayo, Allah raxmaanka, weli abaarti aanu kasoo jibin, abaarti sideedii ay tahay. Waxaan wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa shaqaale gurmad, maadaama area Qorlugud way fara badan tahay, degmada Qorlugud tuulooyinka hoos yimaada. Waxaanu doonaynaa in mar ku deeqo shaqaale caafimaad oo ku weerara xanuunada meeshooda, si ambalaastu marka ay tagayso oo kale gurmad, shaqaale gurmada oo halkooda dadka ku keergareeya, qofka inta lagu sii socdo iyo inta lala soo socdo ayuu fuuqbax u dhimanayaa. Aadam Cali Jibriil baa la yiraahdaa, waxaa ka mid ahay saraakiisha shaqaalaha caafimaadka. Haddii dhimashada aan ognahay waa 18 qof, waa marka xanaanada iyo tuulooyinka iyo miyiga la isku dara wey. Dadka aad iyo aad baa loola tacaalay halkana. Maad waxaan uga jeedinaya wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeedaba iyo hay-adda bisha cas, kuwaasoo aad iyo aad ugu dadaalay inay xakameeyaan cudurka. Bacadkaasu nala jiifaa dadku. Halka aanu taaganahay saaka 5 barkii baanu soo galay shaqada, welina waanu joognaa. Maxay, haddii roob helo, haddii bacad jiro, dadka waad aragtaan halkay joogaan. Cidina oo maqlay ceelo ma qodna. Dowladey, adiga dowlad aha oo kugu ridaysay foodka, dadkaaga waa kaalkaa jiifa. Sidaa waa ka ah. Waxaan maqli jiray gorayadu ilma ma dhigato, bal dadkaasi halku jiifo waa buur, waa bacad, waa bukaan, halkana way jiifaan, intana waa la qaylinayay. Dee hadalku wuxuu ku wacan yahay in la weeleeyo. War xukuumaddani dadkan ha tixgeliso, hadalkanna ha qiimeyso, ummaddanna ha tixgeliso. Abaarta iyo cudurka iyo markaa maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaado, isaga awood leh, isagaanay waxba ku ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ciddii wax qabatay iyo ciddaan wax qabanba dadka muslimiinta dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa dowlad iyo shacabba, dhibaatada halkaa taalla aad iyo aad bay u weyn tahay. Dadka aad iyo aad buu xanuunsanayaa, aad baa loo liitaa. Waxa weeyaan dadka muslimiinta hadday hay-ad tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday ururo tahay iyo hadday baha caafimaadka tahayba, waxaanu ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkoodaas ay markaa gargaar u fidiyaan. Si kastaba ha ahaatee, cudurka shuban biyoodka ayaa muddooyinkii u dambeysay fara badan ku hayay dadka reer guura ee ku nool degmada Qorlugud iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana dadkan bukaanka ee jiifaan dhirta hoostooda iyadoo xarunta caafimaadka degmadaasi ay qaadi weyday dadka bukaan jiifka oo ah u tiro badan. Dadka ku nool degmadaasi Qorlugud ayaa marar badan xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda caafimaadka ka codsaday inay deegaankaasi ka hirgeliyaan cisbitaal weyn, balse xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka ayaa dhagaa ka fulaystay in deegaankaasi Qorlugud ay ka dhisaan cisbitaal. Waxaana haatan dadkan bukaajiifka ay ku darlaa yihiin dhirta hoostooda. Dadkani u haleelay cudurka shuban biyoodku ayaan haba yaraatee jirin meel ay ka galaan cadceedda iyo roobka daran. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta, Star TV, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.